hablo Gorbachev oo ku nool waddanka Ingiriiska isla markaasina qaarkood ay ka soo jeedaan gobolka Sanaag ayaa deeq lacag ah oo dhan $503 soo gaarsiiyay qoys haysta afar curyaamiin ah oo ku nool magaalada Ceer Gaabo. Waxana deeqdan lacagta oo Aamina Saciid Xidig Rooble u soo wakiilatay iyada iyo hablihii kaleba Cabdi Naasir Axmed Xaaji Aadan, Sheikh Xuseen Jaamac Jabli Baax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo gacanta ku haya curyaamiintan afarta ka kooban. Waxaanu maanta la joognaa dadkii curyaamiinta ahaa ee aynu nidhaahno curyaan waa ka fog yihiin oo dee waa isla wada ognahay waa dad nooc hidib oo kale ah. Marka alxamdulilaahi waxaanu ugu nimid dad muxsiniin ah oo u soo diray lacag, lacag badan oo horena waa loo soo diray maasha allahu tabaaraka watacaala. Marka taasaanu maanta u nimi oo aanu isleenahay insha allahu tacaala aad uga gudoonteen dadkii soo diray haddii allah uu yari. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Xajaadan. Lacag $503 waxaa ii soo diray Aamina Saciid Xidig Rooble oo ka wakiila hablo kale oo muxsiniina oo jooga London xaafada Woolwich. Lacagtaas oo ay u soo direen dadkaas masaakiinta ah oo laynagu imtixaamayo waxaa ka mas-uula Sheekh Xuseen Jabli Baax baan insha allah rabaa inaan lacagta ku wareejiyo igala wareeg. Masha allah. Uu soo sheegay Cabdi Naasir Axmed Xaaji Aadan, gabadha Aamina Saciid Xidig, Ilaahay khayr badan ha siiyo iyadii dadka muxsiniinta hawsha la qabtayba. Gabadha waxaan ku xasuusanaynaa waa gabadha bilowday sunnahan dadkan curyaamiinta gurigan loogu dhisay oo muddo iminka dhowr shan sannadood wax loogu ururinayay. Intay halka kan timi aragtay dadka kan dabeetna midiyaha gelisay lacagta midiyada laga duway ugu horeysay samaysay arrintaas guul badan bay gaarsiisay iyadoo kuwa kale oo ceelka afweyne joogaba iyo kuwanba weli sidii wax loogu ururiyo. Oo maanta ay la hayo wax dee magaranaysaa ku filan muddo waxaan dadka u sheegaynaa xilligan rabadaanta xilligan wax ururin jiray. Waxaan doonayaa dadka arrintan arka maxay ahayd iyo arrinta dadkii hore uga qayb qaadan jirayba in ay kuwa kan iyo kuwa kale halka jooga imkaan ka doob doono yana cajirada inay wax sida ay wax soo tari jireen ay wanaagsan u soo taraan. Waayo qof walba isaga oo ay arrintaasi aakhiradiisa adduunyadiisa dantiisa ku jirtaa sida ikhlaasnimada dadkaasi wax ugu soo siin jireen inay haddana sida ugu soo diraan ayaanu ku codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmaan raxiim alxamdulilah rabbi caalamiin wasala allahu wasalam cala nabiyina maxamed wacala alihi saxaabihi wasalim. Waxaan u ducaynayaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajraha, qofka sunno wanaagsan sameeya ajarkiisuley cid alla ciddii kaga dayata oo kalena wuxuu ajar buyo xasanaad buu ku leeyahay iyadoon cidna wax laga nusqaaminaynin. Gabadha waxaan leenahay ilaahay ku barakeeyo. Cidda la soo bixisay lacagta hadda aan faraha ku hayana waxaan leeyahay allaha barakeeyo. Kuwa kale ee dhaqaalaha soo diray dadkan wuxuu sunnay waxaan leenahay allaha barakeeyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dadka ka qayb qaadatay oo dhanna waxaan leenahay allaha barakeeyo. Waxaan leenahay TV-ga kan Starna waxaan leenahay allaha barakeeyo. Aad iyo aad buu tiribka noogala qayb qaatay. Ilaahay waxaan u baryaynaa ilaahay ha barakeeyo. Cabdiraxmaan Soomaaday, Cabdiraxmaan Ilsar ayaa ka waayeel ah, ilaahay ha barakeeyo. Isaga iyo TV-ga uu wax ka duubayaba ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay dadkaas waa dadka aynu arkaynaa ee hilbaha ah, kuwan qura maaha, kuwa ku jira guri kale oo aan kuwan ka soo rarnay oo iyagu yar yar ba ah, kuwaas kuwan hal qof baayan, kuwa yar yaraa jira oo shan ah. Iyagana waxaan isleenahay insha allah bisha rabadaan aad xoogga saarteen haddii alla yari. Marka biidnillaahi baari allah idin barakeeyo. Hawlka madaali weli waa hogadii, waxa weeyaan inagaa laynagu eegayaa, in badan baynu ka wada hadalay, dadkuna dad wanaagsan weeye, alla barakeeyo dadka maxaan ku dhahday dhulka jira. Weliba dadka ugu cajaabka badan waxa weeye waxaa walida, inkastaan tiriibkan rag iyo dumarba loo kala xadhinba. Baarakallahu fiikum wa sallallahu wasalama calaa nabiyina muxamed. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.